بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيبا ملك السلام ورحمة الله وبركاته. ملك السود الدنيا على ذكر جوتان وأمرك على يو أرليا تي في برنامج كان مانتا نكهل لنا وحنوما قدرني أرليا مانتا وحنوكا قال لدونا كران حالة الصومالي ستيد أما الصومالي قلبين اللي بس دو يخن قضب الدورة ينكو سوقاتون دونا وحانو إنو مرتيا برنامج كان حاجي محمود آري وكميدا مالقبين هذا الصوماليين gobolka faafan ama gobolka harawa waxa kala barnaamijka qayb ka noqon doona asaguna dr gas abdullahi faarax oo jooga dalka mareykanka xiyaartu wad maqleysan soomaan si wanaagsan ma maqleeyaan sofiya waa hagaag een waxaan ku soo dhaweynayaa haaji maxamuud aare een haaji maxamuud aare waxa tahay haldoorki gobolka waxa tan nin ruucada oo in badan la socdo siyaasada dhaqaalaha iyo dhaqanka bal ku soo dhawow xaaladda deegaanka iyo taariikhda uu soo maray adigoo soo koobaya بسم الله الرحمن الرحيم. أرو تاريخ ده وحنا كانوا صوب بلابيا وقت جي رصيف إيريا. لجو رجع دو كنا نودي تو بيا بختوي دي حيل سنة سو كامين أي. وقت جا دو كنا روحوا ها دول دسان. أجالو إن بجري أنا هو ليقاني. ويكمل ديهم مجال هذا عبره مجال قديم يا هيد. مجال هذا كوتي يا مجال شريل لورن جري هندي يا عرب بدكنا جري إن وحى إسفحري جري إنه كاسي نه دكدا بربرة إلا كاس يسفحر نيت إن ترد تو بيا مركي لغو رجل إنه كاس إن دبتو إن بدن بارو كا أدوغو وحاجة بقالة هاد ودعي بكي بكي هو جامين يي يا مسألة دين تها أما جنا ستها waxay soo raaceen dawladda ingiriiska ee dhulka wareejisay dhulkaas dawladeedii itoobiya markay qabsatay haddana iyadu lafteedu maamul bay ka samaysay laba degmo ayay samaysay iyo maxaa ku dhahdaa intaasoo degmo ku-xigeenna ah oo degmo sugooyin ah degmada awbare waxay ka degmaya ka dhigtay dawladdaasi shan degmo ku-xigeen oo awbarre hoos simanayana way jireen oo iyagana sugayay inay degmooy noqdaan kow awbarre magaalada lafaciise bogti shabeelle intaasiba degmooyin ku-xigeen bay ahaayeen oo degmooyin sugaya oo diyaar ahaa inaad abo degmooyin laga dhigo araabi waxay ahayd degmo degmada awbarre iyo degmada araabi waxay ku kala noqon jireen dooxada arawa halkaa meesha ceelka rufiisa la yidhahdo xadgoodu ahaa iyadana waxaa hoos siman jiray saddex degmo ku-xigeen sida loo wanaaje hadda dhar wanaaje maha waa loo wanaaje dambal biyo baxay ayaa hoos siman jiray maamulkaasi sidaas ayuu deegaankeennu ahaa waxaa laga xukumi jiray intaa degmada gobolka jigjiga gobolka jigjiga wuxuu ahaan jiray shan degmo ayuu ahaa doorashooyinkii ka dhici jiray ee xayle salaase waqtigii u dambeeyey deegaanka gobolka jigjiga waxa warqadihii diiwaangelinta qaatay laba iyo afartan kun oo qof degmada awbarro qura waxa ahayd laba iyo labaatan laba nin ayaa laga dooran jiray dowladda baarlamaanka itoobiya sare labadii ninba laba ninba sharaxnay oo gadabuusiya nini dambeyntii weyaan doorashadii u dambeysa qura soo qaadaya nin idris miicaad buu ahaa ninna cabdi yuusuf buu ahaa ninkaa koowaad dee isaga sheekadiisu weligeedba joogtuba ahaan jiray gobolka jigjiga iyada lambar kow lagulama tirtami jiray gadagusiga ninkii labaad cabdi yuusuf boqol iyo koob iyo toban cod ayaa lagaga badiyo nin habara waley ku qaatay waa doorashadii u dambeysay deegaankaas warta sidaasu ahaa intaasoo degmana uu lahaa intaasoo degmo ku-xigedegmo sugana waa u lahaa isbedelkii markuu yimida maxaa ku yidhahdaa degdugu cadaadis badan iyo dhibaatooyin baa ka dhacay dhulka dagaala ka dhacay waxaa dhacay maxaa ku yidhahdaa degmadii araabi oo kale jabhadii horyaal ayaa buuraleyda u dhaxaysay jigjiga iyo maxaa ku yidhahdaa bal dusheeda marta halkaa galay oo kala booyey qolkii jigjiga oo ka goday ciidamo badan oo laga soo laga maamuli jiray tirdhaba ayaa araabi lasoo dejay waxaa lagu wareejiyey maxaa ku yidhahdaa deegaanka araabi iyo intii hoosima jirtay
كميل جارهان ما دام أي جهاد يخلع حدا وضل يسوف على سج جيجا إيا ديجاكا إن عيدا ما دي هالك دي جنا جديد كودا أيو تد كفرع جرو وحدي أي تفل وهو بحضر كوسو هذا جرينو يا سكرة يا وحوك كميل جارهان هالك وش حدا دام بلعيبي إن هالك أس أيه كفر نايم ديجاكا أو برهنا حلو عيدا ما ديجا نكاد ويسكو بدلي حلو عيدا أيو ديجاكا يسكو بدلي وقبل سلاسة لما قررنا دولدي ديجاكو دولدي مجستي كماي قرن لباتوين بدن بدن كلو مجستي لقال لك الحركين اللي هذا الله بتشير بالكومات كان عاي مرة دوري تفضلات تنقص أي الودي لي مرة إلا سجاش تنقص بالودي لي حركين لما دي ذا دنا تعلقي الله تعلق كده سريع حركين آدي يا بشرف ليه والله مش صدق كي ديجاكو سومالي هذا قرن ما ضد كلو مش سوي خيره حالا عادی سه میشه آلکاس اگر تفکیل و حاوس میاد در گیجی و دنبایی تی اند معمولا اینه معمولا ای کارو کردن و دستان وی میری هی دیگری نه آره یه ورزی آلکا دیگر ایه کشیدن آلکی آرایی و کره و حد دنبال بالگیو لیلی ورزیت یا لیلی دیگر دنبال اند دیگر کن کره او برهنا قبل هم باید من این لوکشی یه وقتی قبل کنم عابی یه بیسی ولی سعی این کل واقع نه این دیارات ایک صخره انتقال نباد بور تیر نمیاره رو بحسی جیلی رو کل عضوی کبر برتی هر کس آخر تاثیر حکت کجی می‌دی؟ همین روک آیسکس داستان و کسی بدال کی می‌دی؟ بدال کی مرکوی می‌دی؟ وانوی من دننا این عج محمد گیسی لما گفته یک هم گوین isbeddel ka dambe wayuu iman doona waxaan ku soo dhaweynayaa imkana dr gas abdullahi farax dr gas taariikh aad u mugweyn oo muhiim ah milgoon ayuu xajiga ka hadlay adiga waxaan kugu soo dhaweynayaa waxa fooda inuu soo hayo dhawaan doorashooyin la filayo guud ahaan ee dalka Itoobiya ka qabsoomaan sidaan jecel bisha agoos gobolka harawa iyo deegaanka Soomaalida guud ahaan maxaa uga qorsheysan maxaase laga filan karayaa doorashadaas inay noqon karto هذه أبل ما تنتهي أبروني حاج براء أبل صلامية ودهان بهذا أبلي نواز أبل صلامية لمنتين رنتي حاج وعدي ما تاريخي هو ده إن كام على قد يقع هيبو يو ينوش هاي أو أنا هري بالله ما قلبه وعدي ما هم دارشة يتوب يصوص عطاء هذا الله في ريا وأول بكوير دوان كد إن سبدلكي ولاي مدين نكلايرا هذا إن أبي أحمد كسو إن كمي ويه جودهان مركا أبي أنا مو ده كل نقطة تاريخها وحاجة وشيء وحوار حلقين إلي أن كسو بلعب مثلاً ده دبعتوي المام الحمار دبعتوي مكان دقالة وتوه شح بوضة ضد كفايت كأ يو كتك فلك هم تدد دوينها مصمار صد بحسن أو ده سامي قيم قصة أو بالشرعة أيام مركها ده الصوم رأيي وده هلك مركها كنعي إسبدل عصو أيام مركها ده يمي نكا إن أبي أحمد ونوبل برس أكون هلا إسبدل كا عصو اللي يمي دينا ده وحصو قدمي إسبدل عصو أو صرك أكون هيا إن وضعك لو صدى مال ديمقراطية يو إنا حسبي أبو رمان يو إنا بالشرعة صعوة صعوة عصو أو ده أطر أم توت هذا هير دكاني هير وضم بموته. مركا إنه إنه ده دكان سومالا ده يو سامين ده إسمه ده كان جودهان كوي إيران يو. ودو على أبو سومالا ده أيا الله هيا متكي متكي تيجي متكي رولي إسمه ويجي. وحلا في لجي إسمه ده هسيب ده سومالا ده كان عشان وضد أبوان له وحنان كار وضد كسوان كار أي. أي ترى القطان هذا يشي تسمير دين. مركا إسمه ده كا وحي كده بيجي. حالاً دادگان کوه های دیر مرکا این ایس ابابلان داد کو، آو مرکا ای لطفاً که آدم اسمت دفتر صبح حاولی کس عضا آگو کدیاری نیا هر تا ایداد کاس جوگان مرکا لگرین عصیاست دی فهم کوه ایس ابابلک. هدنا وی ما دو سیدو دیار گلوریم یه داد حس بیا صبحیست ویچران داد حس بیا ده هرچی کریو آو چه حالا آها آو مگا گاران دلیلی نویش کرد.
gaar ahaan xagga galbeedka deegaanka markaan imaado waxaa jiray kacdoon la yidhaahdo doorka harawa oo ka unkamay deegaanka uu maxamuud ingootibaaxa iminka uu taariikhdiisa ka hadlay kaasoo ka jawaabaya dhibaatooyinkii dadkaas soo gaadhay ee ahaa dowlad la-aanta adeeg la-aanta degmo la-aanta soon la-aanta horumar la-aanta markaa xisbi la yidhaahdo xisbiga cadaaladda iyo horumarka ayaanu samaynay oo dadka deegaankaasoo dhan ay u dhan yihiin dhammaan gobollada kala duwan ee soomaalida deegaanka ati ay ka qayb qaateen taladiisa iyo maaragtay abuuritaankiisaba ujoodeynta u waaweyn ee laleeyahayna waxa weeyaa in deegaanka laga hirgeliyo maamul dadka cadaalad ku dhiqi kara keeni kara horumar loo siman yahay iyo kuna dhaqmi karada sharciga oo ah waxaa meesha aada loogu baaba'ay in la helo xisbi ilaalin kara xuquuqda shacabka oo markaa ka qayb qaata deegaankaasi howlahaasi iyo taladeedu way socotay muddo hadda sanad iyo lix bilooda waana soo dhammaatay xisbigaasi isagoo raacaya hannaanka loo dejiyay xisbiyada qaranka etoobiya shaqadiisi uu qabsaday uuna gutay dhowaanna waa la arki doonaa shahaadadiisii xisbinimo isagoo leh wuxuun u tartami doonaa talada deegaanka waanan qubaa inuu noqon karo xisbiga keli ee dadku ku midoobi karaan guud ahaan deegaanka soomaalida kulley guud ahaan soomaalidu isbedelkeenu way ka qayb qaadanayaan hase yeeshee dee wax u baahan yihiin inay ishabeeyaan qaab xisbiyeysan oo markaa dee ay isu midoobaan sidii deegaankooga ay marlabaad gacanta ugu dhigi lahaayeen dadkooga cadaalad ugu samayn lahaayeen markaa diyaargarowgaasiii meel wanaagsan buu maraya waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa mudanagaas waxaan mar kale u yeerayaa xaaji maxamed xaaji maxamed run ahaantii waxaad tibaaxday ama aad ka hadashay taariikh aad u mugweyn oo dadka badan gaar ahaan da'yarta maanta aysan la socon waxaad socotay isbedelkii ku dhacay dowladda etoobiya halkii ka sii wad isbedelkii dowladda etoobiya ku dhacay waa dee qoomiyadaha etoobiya waakii nimankii fikreega ahaa ayaa la yimiday qoomiyad kastaba xuquuqdeedii inay hesho siday iyagu dan ay leeyihiin inaa ka fuushadaan oo meeshii gacanta ku dhaa ka danaystaan laakiin haddana xuquuqa ayna dadku qorku xore haysan qoomiyadaha etoobiya ayay nimankii tigreen la yimaadeen qoomiyadda soomaalidu se laakiin sideedii ugama ay faa'idaysan qabyaalad iyo wax yacni soomaali ilahay oo meeshan ku abuuray baa soomaalida qasay soomaalida waxay noqotay iyadu sidbursi inay kala samaysato qabiil iyo qabiil qabiil inay u kala waxaysanto hal qabiilla maamulka badi aw gacanta ay ku hayaan inaan dadkii kale ayna faa'iido sidaasi waxba soo gaarin deegaanka harawa iyo gobolkaas wax alliya wax faa'iido oo ka soo gaaray isbedelkii 82 sano hala yaraatee ma jirto mararkii hore dowladihii hore gumaysiga ahaabayba wax soo gaargaari jireen 82 wax la sheegi karo oo soo gaaray deegaanka ma jiro ummadaas ku nool deegaanka xataa waxa maamulkii deegaanka maamulayay tirakoobkoodii deegaankaasi au yeeshay inay ku marmaan bay noqo ayaa dhacday way ku marmaan oy maaha ay yidhaahdaan tiradan qoomiyadda soomaaliyeed ee la tartamaysa 80 qoomiyadood inay tiradiiba yacni kuruqaadaba ay tahay yaa dhaqan xumada soomaalida dhexdeeda taalla inaad ree hebelsido intaa u noqon karaa xaasidnimo wax la yidhaahdo halka laga bilaabay waxay noqotay degmada abubare etoobiya oo dhan sida u dhantay degmada ugu tiro badan bay noqotay dowladdii mls waxay usoo diyaarisay degmada abubarro barnaamij gaara oo bilot project la yidhaahdo ayuu toos ra-iisul wasaaraha etoobiya mls uu maamulo ayaa degmada loogu talagalay awbare degmadaasoo tusaale inuu u noqoto la doonayo kelilka kale degmooyinka kale kelilka ku yaala oo la doonayo qabale ilaa qabale inaa horumar laga sameeyo wadooyinkooda laysku xido meel walba iskuulladoodii la sameeyo maxaan ku yidhaha biyihii horumar israacsan degmada laga sameeyo dabadeedna degmooyinka kale oo dhan ay u noqoto macalin oo halkaa laga daydo sida horumarka
laga burburiyey mashruuca ay ka sahaa ee lakiin Cabdullaahi Xasan ee loo dhigay markaa madaxweyne ka ahaa isaga ayaa burburiyey hor joogsaday ee wax liya wax ummadaas ku nool deegaanka ah oo ay ka faa'iideysatay isbeddelka ummada 82 ka soo sanadood Itoobiya ay heshiin ma jirto haba yaraatay halkii ayuu dad qos buusina xaq nacsi iyo xaq walbada haddaan wax ka dhigo adigoo raali ah Xaaji Maxamed adigoo raali ah haddaan ka dhaxgalo waxa jiro xilibaano heer federaal ah xilibaano heer deegaan ah wasiirro heer federaal ah wasiirro heer deegaan ah oo siyaasiyiin ah maxaa 82 ka sano dadkii gobolka matalayay ama haldoorkiisii ama siyaasiyiintiisii arrinta ma kala hadashay ma sidee u dhacday in waxa aad sheegayso ay fulaan iyagoo dadka ay joogaan oo ina xilki bulshadana ku gabraaran yihiin waxaan jiray wax dadkan wax ka dadu bacay oo ma jirin heer federaal oo wasiiriyey ma jirin yartan imika saxarlee imika de waqtigan imika timidi muujani ma jiray ka hor wax wasiira xaggan kelinka gudihiisana dib waxba meeshu isku bedeshay dictatorada oo qofku hadli karin dadadu shaqaynayeen noqdeen hadduu qofku hadlo deegaankiisu hadlo qabiil baad ku hadashay shaqada in laga yariyay noqotay maba u hadli karin dadku waxa liya waxa uga soconaya ma jiro hadduu dacwooda meel u dacwoodaan ma jiri dictatorad bay isku bedeshay dabeedada cabdi ilaa bay gacanta meesha ugu gashay nin hadli karayba ma jiraday oo wax caban karaa ama waxba iga maqan odhan karaaba ma ay dhacayn isbeddelkan cabdiilaya maamulkan dambe imika isbedelay horta aada iyo aada baa loogu diirsaday waayo dadku iyana wax horumarihiisooba gaadhine laakiin xaggii nabadgelyadiisa oo halis kuba jirtay iyo socodkiisa yaa xor u noqdeen inay hadli karaan inay isku socon karaan deegaankooda oo kala xirxidnaa inay deegaankii isku xidhmo dadku isku socdo ayaa yacna madax bannaani baa u heleen mashaariicna hal mashruuc oo imika ka socda awbare oo dugsi farsamada gacanta ah ayaa jira wax kale oo iyada kusoo biirayna ma jiro madaxweynaha deegaanka oo nida yaroo qoryahana waxaa filayna iyada lafteeda inuu wax isbedelo oo dadkii la cadaadiyey ee ninkii hore awdaadiyey iyo deegaamadii oo wax ka qaban inuu wax ka qabto mashaariicdii sanadkan oo xaggan usoo jeediyaan doonayna waxba uga isku dayna halkii hore isna kasii qaaday halkaasay wax marayaan waa hagaag Xaaji Maxamuud Aare gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa adiga iyo gaasba insha allah waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo xagga abniga dhowaan deegaanka qaran oo hoostagan magaalada Wajaale ayaa usbuucan gudihiisa waxaa lagu soo qabtay sida aan warbaahinta ku arkayno gaari waday hub lagu qiyaasay 93 bistooladood oo la leeyahay niman baa waday oo xadka kaga soo tallaabay arrimaha noocaas ah iyo amniga iyo waxyaabaha sidaa marka laga eegayo sideed u aragtaa dadka gobolkaasi sidee ugu foojigan yihiin shirqoolada noocaas ah barnaamij shacaykaasi waa barnaamij ninkii Cabdi Ilaahay uu sameeyey barnaamijyadu ku shaqaysan jiray nimanka tikraayga kaga shaqaysanaya weeyaan isaga abuuri jiray deegaan nabada oo waxba jirin dhibaato jirin ayuu dhibaato ka dhigi jiray maalinta weyd waa dugsi barnaamijyadu wasiir ku-xigeen waa ka wax qoray dad laba qabaleel oo hubiya kotarabaan maahine wax kale ayna waddanka ka soo gelin ayaa dhibaatooyin waddanka ku haya waa kiinni qoray jiib lafteeda unbaan ay tahay tani ninkii wuxuu sheegayey waa ka in la yidhaahdo dowladda federaalka been loo sheegun baa la rabaa annagu waxaanu aaminsannahay kuwa haye uure inay dhinac ka soo wareejiyo wax iyaga uri leeyihiin oo iyagu dhayimaadeen baanu aaminsannahay wax dadka dhexdeeda amaanba hub meeshan ka tigay inuuna jirin waa hab aw Cabdi Ilaahay tababar u siiyey nimankan oy ku shaqaysan jireen weligood ba weeyaano dadka sacaddii iskuol meesha si ay loo yidhaahdo deegaanka gacanta idin ku haya loo yidhaahdo oo nabadgelyadiisa ilaaliyo difaaca waddanka loo yidhaahdo ayay oy feeraha kalo dhan iyo waa ay u maamulaan oo u dul joogaan ama doorashada tirakoobkan iyo doorashada soo socotay xadkan dadkan ugu hor joogsaan oo u xidhaan barnaamijyo u sii diyaarsanayaan weeyaan qari ayaan anagu aaminsantana
وهذا قبل برنامج كنا نقص يستغنى مرك اللي جيم عندنا نظام كفدر هالك أما الدول إن ماذا إن حاجة برشلة قبل كطالع وطرس نلاي وديجان وويليا بتجيها إن وحاجة النظام يدسكو بدن ولا نشرين حرب تلا أو إسخدرين له أو درس نملة طالع في هذا المحل هو إن برشلة الصومالي إن ماذا إن تي إسكوب بحيسته إن قومي ده هكلا إثيوبيا إمكا إسبدلي أما ديس ململة يبا إن قريب كنا قلنا محاودي دارتاسي والله ده واحد هيد مرتها هي إلى هجانك أو أبوري هيد تاس هجانك وين هجانك أرجو بيجي على بابا إيه ذي كراه حس بجديك هجابني جاي لا أد واو هذا هجانك يعني حس بيوصف على جهه شو وضع لكن واحد كأول بدل واحد نكي فور بير وقبيل لا يلاهو أما ضد وضيالي كعتكو هيان أما محافظ إلى ذا نمن dadki Soomaaliya bari iyo hore ka yimid ee saraakiil shee ciidamada haajire oo wadankii deegaanka aad u degan oo maamulkii hore oo dhan ku lug lahaa ka shaqeynayay yaa hataa madaxweynaha deegaanka iyaga laftooda jahwareerinayay waaye bani wakii waxaan ku jiraa dibadda joogaya oo hore la soo calay sidii oo ku meeshii yimid oo siyaasad iyo mar karo dib wata inay deegaanka bay ugu gacanta ku dhigan rabaana oo ku meeshii yimid kokra presbiga aw ina shidaa oo daaminayo ya cabdaba kulli anigu nimada yar oo qolnay way ka fikirayeen inay wax yaacna umada Soomaalida ay isku xidhaan way wara laakiin waxba ka xuluub badan meesha yaal oo xeer gaar ah oo meesha wax iskaar uun iyo wax isku siinaya jira dadka kale inay ku cadaadiyaan meesha inay ka mudan yihiin yaacni SMC ya meesha jooga iyaga laftoodana iyaga laftoodu waa dhibaato lagu hayaa oo goorka saad iyagii waxa aad arkaysa ay ku socotaa arkaysa waa hagaag ee Xaji Maxamuud aad baa ma soo imkan waxaan u yeeraya qaybii tabay barnaamijka ee mudan gas su'aasha ugu dambeysa wax ka weydiinay waxa weeyaan saas sheegtay xisbiga GDP oo xisbi ka howlgala deegaanka Harawa ayaa diyaagleysheen nidaamkiisa wax walba u dhameysan ee sidee xisbiga imka uga howlgala dawlad deegaanka ama dhulka Soomaaliyeed waan baahantahay abroore xisbigu waa xisb urdin ah is abaabul iyo dhismihii gudaha laga bilaabo qabale center ilaa warada waa in dadkii dheer loo tababaro siyaasadda la baraarujiyo mobilisationkii loo baahnaa ama abaabulkii dadku u baahnaayeen iyo wacyigoodii la soo dhiso hawlahaas ay muddo lagu jiray taasi sanad bay socotay oo abaabka noocaasi uu xisbigu ku jiray xisbigu kaliya deegaanka Harawa maayo wuxuu u bandhigteen ka kooban yahay deegaanada kale ee deegaanka Soomaalida sida Tirdhabo oo kale gobolka Shiniire gobolada kale ee deegaanka ilaa gobolada kun marka xisbigu waa xisbi gudaha ka unkamay xafiisadiisi iyo laamihiisi ay ku yaalaan caasimada dalka deegaanka iyo maamulka Tirdhabo intaba marka aad xisbigu markuu unkamo waa inuu sharciyada wadanka u hoggaansamo oo raaco isaga oo qorshayaashiisa ku saleenaya barokaraamishankii lagu abuuray xisbiyada ee dhawaan soo baxay qorshahaasi iyo ijraacaadka loogu talagalay baa la marayay taasina way soo dhamaatay waxyaalaha waxa ka mid ah inuu xisbigu leeyahay hadduu heer degan taladiisa u tartamayo inuu 4,000 oo qof soo diiwaangeliyo taasina de waa hawl aad u weyn degaan intaa leeg oo sida uu xaaladu u sheegay aan wada lahayn oo aan lahayn jid loo maro oo aad u kala durugsan in dadkii xisbigii laga dhaadhiciyo oo loogu tago meelahoodii oo la cilmi baaris lagu sameeyo waxyaalaha dhibaatada ku haya iyo baahidooda oo forum tirinaba ilaa iyo gobolka la gaadho laxaan ku dhaa koonfurta degaanka waxay ahayd hawl aad u adag hase yeeshee xubnaha GDP xisbiga cadaaladda iyo horumarka deegaanka Soomaalidu waxay awoodeen iyada oo laga faa'iideysanayo xoogga dhalinyarada ee waxbartay inay hawshaasi suuro gasho in deegaanka laga soo baro 4,000 ee loo baahnaa loo gudbiyo dowladda iyadoo la marayo sharciyada saxda ah waxaanu filaynay inay nagu adkaato inaan 4,000 helo hase yeeshee hawsha markaan bilownay markiiba waxaa loo gudbay tira ah 10,000 ee nationalkii la inaan helo ayaa hadda gacan ku haynaa waan xiraanaynaa
marka hadii hambigiyagu ahaa ina dagaanka u tartanno, hadda wuxuu taagan yahay inaan u tartami karaba nationalka ama la midoobi karno xisbiyada kale ee heer wadaniya taagan ama national level jooga. hase yeeshee annagu waxaan ugu hambiya degleenahay inaan talada dagaanka gacanta ku qabanno, dadkan cadaalad u samayno, horumar gaarsiino, midayno dadka soomaaliyeed ee qabyaalad u baabi'isay, dib loo dhiso dagaankii iyo dowladnimadiisii iyo sharciyadiisii iyo qorshayaashiisii, dib loo yaqaldeelo abuuritaankii degmooyinka iyo abuuritaankii soonanka, iyada oo lagu salaynayo waxyaalaha lagu saleeyo qorshayaashu ay ka mid yihiin korodka dadka, wax soo saarka degmada, tirada, iyo maaragtay si loo helo balansin development wax isku dheeli karan oo ummadda wax tara. marka mar waxaan kusoo koobi karaa in xisbigani uu gaadhay heer hadda si sharci uga tartami kara deegaanka. waxaa lagu baaqayaa taageerayaasha xisbiga g d p ee degaanada ilaa degmo iyo tuulaba inay ka qayb qaataan, waayo sidan waa sida keliya ay dadkan codkoodii siyaasadeed iyo matalaadoodii siyaasadeed iyo dhaqaalahoodii ay ku heli karaan si nabadgelya oo siyaasad ah oo qorsho ah oo broses cad la marayo keliya ayay dadka ku noqon karaan. meel wanaagsan bayna hawlahaasi marayaan. xisbigu diyaar buu u yahay intaan doorashada la gaadhin inuu ka hirgeliyo xafiisyadiisa dhammaan deegaanka soomaalida oo dhan. wuxuu qaban doonaa shir wadaniyeed oo general assembly la yidhaahdo oo lagu casuumayo dhammaan dadka deegaanka soomaalida dega oo dhan, maadaama xisbiga magaciisu cadaalad ay tahay. cadaalad buu u samaynayaa dadka xisbiga soo gelaya, dadka xisbiga wada, iyo dadka kusoo biiraya guud ahaan deegaankaba. marka meel wanaagsan bay marayaan. waxaan hubaa inuu yahay xisbiga keliya ee isku keeni kara dadka soomaaliyeed, maadaama uu kasoo jeedo meelihii tiradu ugu badnaa, tirada ugu badan ee deegaankani soomaalidu waxay ku nooshahay waa galbeed. maadaama dadkii galbeed kaa deganaa ay ku midaysan yihiin xisbigan, wuxuu keeni karaa inuu midayn karo guud ahaan deegaanka soomaalida oo dhan, oo uu tirada deegaankan kusoo celin karo jibkii loo baahnaa inay qaadaan, oo ah inay wadajir iyo horumar iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo soomaalinimo lagu dhaqo. waad mahadsantahay. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mudane xaaji maxamed aare iyo mudane gaas cabdulaahi faarax oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. barnaamijka aad la socoteen wuxuu ahaa arliya maanta, xubinteena aan kaga hadlaynay deegaanka soomaalida. mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad u aqbasheen inaad barnaamijka qayb ka noqotaan. aad baad u mahadsantahay. aad baad u mahadsantahay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.